سوماليلاند دتك ايه وحويان دتك قيحيه تسور كسوماليلاند كاسو قيحيه ريري اما دتكي دكنا ماب كسوماليلاند وحي كو جيره 1906 دتك اساس سوماليلاند را لغمنن لها دلك degmadu doonu deegi kara gobolku doonu deegi kara meeshu doonu ka shaqeysan kara dadkeena Soomaaliland marka ay dastuurkaas u qeexay maaha dibaatada yar ee timi in lagu daadifeyo dadweynihii ka soo qaxay degmada Laascaanood ee gobolada dalka ku firirsana waxaan u laab qaboojinaynaa ugu laab qaboojinaynaa in ay xaq u leeyeen dalkoodii u yahay oo aan laga lahayn aan qof kasto oo fal ka soo horjeeday iyaga ku kacana amniga ciidanka ilaalada amniga waxaan faraynaa inay gacan bir ku qabtaan maalmahan waxaan arkaynay in dadkaas ka soo jeeda degmada Laascaanood ee qurbajoogtii awalba ka fidneeyay degmadoodii inay haddana ay wadaan fidnatii lamid ah inay ka fidneeyaan kana saaraan cabsina ku abuuraan marka waxaan faraynaa dadka qurbajoog ah ee fidnada ku jira kala fogeynta dadka ku nool dalka Soomaaliland ee walaalaha inay ka joogsadaan oo Ilaahay ka baqdaan.